afartan curyaamiinta walaalaha ee da-doodu u dhaxayso shan jir ilaa toban sano jir ayaa waxay ku nool yihiin mid ka mid ah xaafadaha magaalada ceergab oo curyaannimadooda ka sokowna waxaa intaasi u dheer xanuuno ay ka mid yihiin suxtimaad kaasi oo mararka qaar qaata ilaa lix saacadood iyo inka badan inay suxsanaadaan hooyada <muchos> dhasha curyaamiintan ayaa dadka muxsiniinta ah ka dalbatay in lasoo caawiyo iyadoo sannad kasta bisha barakaysanay rabadaan dadka muxsiniinta ahi ku soo caawiyaan wixii ay ku noolaan lahaa sanadkaasi caruur waxaan heystaa caruurta xanuunsanaysa markaa waxaan rabaa muslimiintu inay soo caawimaan sheikh xuseen jaamac jablibaax cali axmed cabdiraxmaan iyo sheikh jaamac oo kamid ah guddida tabarucaadka magaalada ceerigaabo islamarkaasina gacanta ku hayaa curyaamiintan iyo kuwo kale ayaa dhankooda dadka muxsiniinta ugu baaqay inay si weyn uga qeyb qaataan taakuleynta curyaamintaasi halkan waxaanu la joognaa caruur curyaamah oo in badanba sanad kastaba hadda muddo aada u dheer dadka muslimiinta ah ay ka warqabeen oo lasoo dhigi jiray shaashada ilaa hadda waa afar qof afartaa mid baa yar ladan oo yar kacay oo adin iyo gacan bay kaga sii hadhay laakiin wuu taagan yahay isaguo uu dhaamaa saddexda kale waa cadka halkaa yaalla sanadkana waxaa la rabaa mid aan hore u bixin iyo mid bixin jirayba inay dhexda dhiisha iskaga dhigaan oo ay sidii si ka badan ay usoo caawimaan ay hore ugu soo caawimi jireen ciddii kafaalo qaadanaysana ee iyadu kafaalo qaadanaysa odhanaysa sanad sannad annagaaba siinaynana waa u ducaynayna dee dad waaweyn bay aha maato nu muniyaa ka sii daynay laakiin kuwani waa caruur waa wax yar yar markaa kuwa waxa la rabaa inaynu aad idinkuna aad usoo ducaysaan anaguna waxanlyna ilahay ha caafimaadiyo oo

lakiin inagaa laynagu eegaya baarak allahu fiikum waa lasoo caawin jiray oo in badan baa lasoo caawiyey alxamdulilahi rabicaalamiin wixii lagu soo caawan jira waxaey bisha bishaa ku filaadaan iyaga iyo dadka haya markaa insha allahu tacaala waxaan leenahay war ha loo dadaalo naftaada ugu dadaal maalkaaga ugu dadaal awlaaddaada ugu dadaal akhradaada ugu dadaal dha walba ugu dadaal waxaan aada usii taakiidinayaa culyaamintu inay de wax badan yihiin qaybtan halkan afweyna joogtee uu shuuqhadeer ka hadlayay ee afarta ah waa kuwii lagu bilaabay guriga kale afartaasaa markii hore loo dhisay dabeetana waxaa markii gurigaa la dhisay oo udadan dadkaa dabedaha ala ilaahay khayra siiyo kuwa haddeer leh waannu kafaalo qaadanayna wax ururinaya ee khayrka badan ee muxsiniinta ah ilaa raashinkai ururinaya lacagta ururinaya

waa roblem waxaa kasii darno hooyadii haysa baa gacmihii cudur dab dholyaada kaga dhacayo iminka gamihii wax kuqaban kari mayso waw wax hawl inoo taalo weeye magaaladaay ku filiqsan yihiin bishaa rabadaan calaa kuli xaaja wax alaale w curyaan magaalada jooga ee meelo ku jira oo guryahoodii ku jiro aan cid kalea gaaamiyaa gaanta ku hayan ayaaeadaduy wadagaaha gudidaayganamid walba wax yar iyo waxweyn w kastaala taro kharbaanbaanidiuduh haddaba dadka muxusiniinta ee doonaya inay caawiyaan walaalahooda curyaamiinta waxay deeqahooda ugu hagaajin karaan lambarada shaashada ka muuqda cabdiramaan axmed